سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وقهرين مضحظة كالدوانة مضحظة لغن كي مضحظة قرن كوا دلياري وايل هوين يا دلياري دمان عدك السوء مضاشن كسوغن هذا تاي وفتيغا دولة ديغان كسومالي دا كي يميدا قرات كلمية هو قامنا ايو يا قرات شامع وصول كي يميد ووفتي هو قامنا ايه قرات شامع قرات اسماعيل iyo markii hore ana islaaha malaha gobolkii awdal adiga ka socda oo salaadintii samroon xalay soo fareen salaam naga gaarsii suldaan dhawl iyo suldaan ibraahim jaamac samatariyo laakiin se waxa madasha ku suga suldaan ahmed cilmi kabaal sida la sheegay waayay een waxaanu insha allah idin ku salaamayaa marka ugu horeysa een salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ee runti farxad weyn bay noo tahay sharaf weynna way noo tahay inaanu ka soo qayb galno xafladda caleema saarka beesha aadan madoobe suldaankooda suldaan barkhad cabdi shaybe farxad weyn bay noo tahay sharaf weyn bay noo tahay maanta maroodi jeexka maanaan soo boqoolin wafdi ballaadhan oo 17 suldaan oo salaadiintii habarawalan hogaaminayay waxaan idiin dhaafnay markii hore dooxada dagaareed oo biciida yoonis iyo buraale yoonis nagu casuumeen halkanna waxaanu u fadhiisanaynoo marka horeba qorshaha iyagu ahaa inaanu salaadiin xaggan gobolka oo dhan beelaha la kulanno ayaa waftiga miisaanka lagu soo baxay waayahay waan soo dhaweynaynaa suldaan barkhad cabdi shaybe haddaan reerka reer cabdi shaybe ka warramo allahu naxariista waxaa meesha ka baxay jiif caaqilkii ibraahim shaybe oo qarankoo dhan ka dhexeeyey guud ahaan caam ahaan qarankoo dhan ka dhexeeyey suldaan barkhad waxaan leeyahay ku dayo chiefkii hore ee ibraahim shaybe ku dayo intaasaan dardaaran ku siinaya haddaan halkaa ka soo dhowaado oo raggu waa badan yahay madaxdii qarankoo dhan baa jooga waan yar duurxulna waa gelayaa kolleybo hadalku dee kolley meeshaas madasha intaa leeg raad maskaxda inuu kaga tago hadalku waa waxaad nooga barateen waayahay khudbadihii aad igu taqiineyna midka yara duwan baan maanta u gelayaa habkan markaan arkay qaar yara tixraaca mar marka qaarkood meel aan ka qufulo aanay tixraaci maan doonayaa maanta waayahay nin suldaanaha xalay ila soo hadlay waa suldaan guud oo suldaan bin suldaan bin markaasaa waxa weeye salaadiintii awowyaasha iyo aabayaashee saaxiib bay ahaayeen annaguna saaxiib baan nahay xaggii boolos sigaan ku yaro kala bayno isna musharax buu dhisayaa daanna waa la garanayaa isbaalla inuu kusoo telefooninayaa saddex jeer buigu yihi waa mar suldaan xasan oo waran dee ku waramay baan ku yidhi markuu saddex jeer igu yihi waran ayaa un ishayn kari waayo oo warkii baan si yaro murtiyaysan waxaan ku yidhi cod ballaaran inuu awarrabo ciidima kuu sheegtay samaroon cududiisin inay helaan ciidima kuu sheegtay araboon cidi ka maqnayn cidhifyada inay hayaan ciidima kuu sheegtay ciidagale inuu ciseeyey ciidima kuu sheegtay baan ku yidhi waayahay caruur iyo ciroolaba habar jeclo abaalkiinay celinayaan ciidima kuu sheegtay caleemo qoyan inay harti ku soo dhaweeyeen una soo camirayaan ciidima kuu sheegtay ciisihii inuu caawinayo ciidima kuu sheegtay cod iyo cuduud bayna sanadkaa maantaas barakaysayiin ciidima kuu sheegtay war dhig bigu suldaan xasan waan kasoo jawaabaya jawaabtiisanaanu baydin soo gaadhsiini jawaab cid kale anigoo baahanayna dimaba jirto waa mahadsantii waxaan haddaba kusoo dhawaanaya madasha tan sharfan ee bilan ilaahay baa mahadleh waxaan marka hore u mahadnaqaya ilaahay subxaana watacaala aadmiga ninka aanu mahadnaqina ilaahayna uma mahadnaqo baa la yidhi beelweynta habar jeclo guud ahaan baan u mahadnaqayaa sababto waa maxaa yeelay qalbigoodiiba aniga waftigaygiiba na tuseen biciida yoonis iyo buraalo yoonis baan halkaa kaga soo bilaabayaa iyo qoladii muusaa bakor oo bariga ugu tagnay iyo guud ahaan habar jeclo aan naga qoob qaadin waxgaradkoodii madaxdoodii madax dhaqameedkoodii oo sidii caruurta kale saa noo daadihinaya oo ceelkan burcaan kula kulannay intaana waxaan u sheegayaa
inta aan ka tala qaatiya inta iga tala qaadatoba intaasaan hawada u marinaya. Waxaan ku soo dhowaanayaa, waxaan u ducaynayaa qaranka, waxaan u ducaynayaa suldaanka cusub, waxaan u ducaynayaa ciidda, waxaan u ducaynayaa gobolkan togdheer oo gobolkii calanka Soomaalilay laga taagay ee madax bannaanida aynu kula soo noqonnay oo xusid mudan ceelka burco arrimahan u fadhinan in waad noogu soo ducayn doontaan insha allahu inaanu ku guulaysanno haddii alla ka dhigo. waxaan marka hore u ducaynayaa suldaan barkhad cabdi shaybe iyo beesha aadan madoobo shalay maahee daraad soddon oday iigu yimid aniga waftigayga cigaal hotel waa naga soo sharafnay, waana cumaamadaynaa, waana ku caana shubaynaa, waana la shaqaynaynaa insha allahu wada shaqayn buuxda baan leeyahay. allaha ku xiltira xilka, xilka cusub waa xil culusa allaha ku xiltiro. dee madashuna madax suldaankii madaxweynaha way u eeg tahay oo way ka muuqataa sida looga soo qaybgalay adduunkeenu ba ka soo qaybgalay waaye. dalka baanu ducaynayaa, qarankaanu ducaynayaa, dalkii dadka allah inoo barakeeyo, raxmaad khayri qaba allah inoo shubo, raxmaad nabadgelyada allah inoo adkeeyo, caafimaadka dad iyo xoolo allah inoo sugo, aafaadka dhacaya allah in hareen mariyo, soomaali layn ilaahay isagaa wax aqoonsaday horu inoo aqoonsaday ilaahay yacni hainoo barakeeyo, doorashada doorasho nabdoon allah inoo rido, innagana allah isuukeen dembi dhaafo, dembigeenna hore allah ha dhaafo, dembigii waalidiintana allah ha dhaafo. waa laygu soo qadimo hadalkii waa idinku dheereeyey raalli ahaada wa billaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. wuu mahadsan yahay sultaan xasan sultaan cabdulaahi. waxaan u yeedhayaa garaad kulmiye, garaad maxamed, garaad bool, garaad wilwaal oo ah garaadka ugu shisheeyey ee meel shisheeye nooga yimid. shacabka shacabka